قالت الكلام هاني إلهي مهديسة حتى وانا اركيا تدفيد وناكس حتى وانا اركيا تقوى ناقلوا ليا حتى وانا اركيا العدالة وقوما ورفي عنات شاكتا أنوكو سوحا أنو فهم هده وطماء غانسيا ينقاد دونتو هالك أيكو أكاتا أما أيكو إدلاتو إله با قرانا أرآن هلوشن ديكا كأمال فلنن بر إلهي أن يالي أبو أنكي هل ليو حتى وانا اركيا تدقى عرشكو واشي حتى وانا اركيا أمد إيدا جليسة هذا هو الأركيا مساكين عرض هايستو هذا هو الأركيا أولاد له أولي ورنمي هو باور نصور رأي مانتا وأي هروح أنا كجري مركب بيلك لسارية إن رجوا شاكيان لكن هذا هو عصام بحي رجيو أموسن يا دمر كيو بيلي راح تضل مايا مركب واحد يصاب بحذي إن حشاد كسيدة ما نيو مركب واحد ليه لها وسبع حشاد كي إلك اللي هو حباله الكسي يا قويان قف حشمال يا نجرين وسبع حشاد كي إلك اللي هو حباله جد كي حاولي ذي حجافي كتورين ورنا قط قادير قاعد له قبيلة معارض يبلاي كشاكينا يانا قبلها واحد ونكسن كهذا ليه قبلها عند كيسن بل أنت محافظ أماي ور بعين عالمي ولا تصارع يا جرتة وحالي ردتكم مركي دلنا يا ويلش أبدا ورقني وحوم أوجد حب هذا ما يدي ورني وحوم أوجد رجع حب هذا ما يدي سيدا سي دمر كوايل كهوبتين هدي اسكت دافن حب الدام باز ترى يدي داعي رجع يدمر كم ما بكر سوين ورني بين تان اسكت دا رجع سخر حي ورني بين تان اسكت دا تكيس سخر حي رجع بعو بدناي أريانا أنا قلت تلع دي لما غانا وحان دي لهاي تانو نمي طويانه هين أبيتي ما دو إما تال تانو نمي طويانه هين أبيتي ما دو إما تال عبد الله شرب كاغا وحان كو حسوستي ترافيك من اي تمان نكي كتورة يهو تال مركا واتي دولة الصومالية تري إرقاي غرامة مدوبين لما شغي كرني هان نغتاكو أفايانو هالا غرامة مدوبين وحو يري قوانك دولة الصومالية qaramada midoobay waa ka tashanaysa war waxa la yiri golaha amaanka ee qaramada midoobay shiray u fadhiyaan maanta hadda ayaga la sugaa go'aan ka soo baxo waradeer qoladiina gulooda soo joog ninka laga way soo jiifa laga hela marka cirka la idin dilaya wariyada dawladda Soomaaliya go'aan ay qaadatay hadaan ay taageerayaasha nabad iyo nololna waa ku raacsanahay qaramada midoobaan inay nagu raacdan rajaynayna marka waxa la yiri talaaha boon minay timad nikita تشويش وذاتك صلاها بون من اي تيمات نكي تشويش وذاتك ني هوا حيقصان تاي نبط ايا نرول ايا تاقير يا شود وحي موقيهين انا اما هان قرام مدى مدوبي كوهيسو نوقا فاقفاق تاي فرح فرح دان يلا جوجي اما هوا اللي دنكوها يا تاكتير نقوغان وعا كلون لير بيا باديد ما بيجيان بنانا او ما صباحان بيا باديد ما بيجيان banana uma subaxan haye war adeer sidii sidiina mooyane guludhiina hubsada war iyo faaqadan mucaaradka looma baahnaa dhageyso waxa la yiraahdo koor gabar cadaan aan ninkeeda dharbaaxday wuxuu ku yiri maxaad ii dharbaaxday markaas ay tiri jacaylkaaga inta jaabinay musalsal baa waxa ka daawaday gabar Soomaaliya markaas ayuuna ninkeeda dharbaaxsho ugu shubtay ayo isbitaalka loo sii wada noogu wartambaysata marka waxaan u maleeynaa Nicholas Hayson filmkii mahigu taawaday asagana hadda waa la siisiday qurcaashiga mucaaradka iyo muhaafidka inta naga deysaan su'aal baan qabaa arya naga ma dhaaftid oo su'aalo aakhireyna sugeysaa tani waa mid aduuna dhageyso qaran waa la maqlaaye qalinkii madaxdeenu ergagii ma qafaalay mise waa qaba waay taasa jibaabti ee gasiye raka aada briilata yeleri hokoyto le fiiriye wayruusina warnimayo inta laga deysaan waxyaabaha ku rafanaysaan dagaaladii dhex maraya beelaha Soomaalida meel xun ayay marayaan maalin walba dhaqan cusub ayaa ku soo siyaadaya waxaas inta ay iga sii daran kuwa dhul ku dagaalamay degmada Kaaraan markii qaarna dhintay qaarna dhaawacmay kuwii dhaawaca ahaa isbitaalka isnay la geeyay iyadoo dhaqaatiirtii ay kor joogto oo ay daweynayso ayaa xabad lala kor tagay marka nimayo dhaawac isbitaal inta looga daba tagay la dhamaystirayo waa dhaqan nagu cusub waa dhul waana la isku dilay inta la nool yahayna la murma hadda mowd ma murmo waraade war dagaalaysa kayo hore
tuugada waxay dhihi jireen qof nool xooliis ma cuntamaan warramayo maydma murmo iyo nin nool xooliis lama cuno ayaaba ah dhaqan xumooyinkii ku soo kordhay bulshadan warramayo way lagaysta faysal iyo intaan fiiqa iyo faarax kala joognay oon qabiil ku faanaynay buu tagay filkeenneeye faruur ciriir korkeeduu degiyo weliba foocaare famil qurana waa wadanahiyo faadna ubadkeede fakaroo damiryasha waad kala fidnowdeene aryaa xumbaal adigu ina faadnaad ahayd kuma ogeyn anigu iyo waryaalahen waryaalahen waa isku meeraysanaysaanuune jumhuuriyaddii somalilan maanta tallaabo xoogay qaatay dadkaas carad jooga oo budlaan ka soo hanka gaaray ayaa dhab la siiyey dee xabsigii ma dheeray liinta ku cabayaan iminka jumhuuriyadda somalilanna ma ogola malmaluuqaay qoladan aanu jaarka nahay ay waddo warniyow qowdhanow waa adiga maalin kasta yidhaahda xabsiga mandheera liinta lagu cabaahe ma mandheerada kenya haysataa soomaalilan loo wareejiyey aryaa aniga waxaan maqlay dowladda soomaaliya wafdi ay puntland u diree puntlandna waa titiri wixii noo yimaada waa xiraynaa xabsigaan dhigaynaa marka wafdiga la diraayo kuwa la xiriraba miya arro warnimayow beryahan galmudug wafdiyaha ku baxayay mucaarad iyo muxaafid isugu jira waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha qarafaan iyo wafdi uu hoggaaminayo waxaan kaloo arkayay xildhibaanooda waa wasiirka horo arrimaha gudaha waxaan kaloo maqlaynay madaxweyne xaaf hadalladiisii marka maxaa laysugu barbar yaacayaa oo laysku ceyrsanaya oo yaalla meeshaas war ma ka haysaan war madaxweyne xaaf wuxuu yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba galmudug ayay ka soo jeedaan hadda mustaqbalka hadday meeshan xil ka rabaan oo ay rabaan inaan xildhibaana ka dhigo qaska ha ka dhaafaano warramay horta puntland culimmadu waa kuwii yidhi yaanay musharaxiintu laaluush bixin xildhibaanaduna yaanay laaluush qaadan ee ma laga aqbalay mise weli waa la qaataa warniya waad waalan tahaye fara aan dufan lahayn waxbaba ma duugaan war waxaa lagu tartamayaaba mabda maahina waa lacag aryaadhaha gacanu waxay qaaday u qaanowdaahaa la yidhi nimayo waxaa la yidhi afku malabla been wada intii loo mashxaradaayo musuq iyo intii magac qabiil meherad loo haysto gobonimadii way maqantahay geliya maankiinna warnimayow maamul goboleedyada qaybtii ilmalan waxay dhaheen argiga qaramada midoobay waa taageersannahay in la eryaana waa qalad war galmudugo ilmahaystayd ka mid ahaydba waa ku raacda yaa beesha lixaadaaba keensatay yaa diidi kara ergaga qaramada midoobay war adeero qaramada midoobay ayaa idin taageersanaa kiina haddii ka hor timaadeen sidaa somalilan baa ictiraaf aad doondooni doontaan war soomaaliyey mucaarad iyo muxaafidba dalkan qaramada midooba ma leh african unionna ma leh dad kalena ma leh annaga unbaa leh dalka aan dhisanno aanna u tashanno aan isku duubnaanno dantaynaa ku jirtee waxaan maqli jira dalku waa dalkii dadkuna waa dadkii tiyaadna weli wadaah inay aw nagala tag cabaad war dad baa alla naga dhigay in nala dulaystana maahan war dad haddaad taa waa inaad dantaada garato horta dan guud xaad ugu orotii danta gaar ahaaba ka horaysa war adeer ordoo naga taga annagu midnimadana wadaan annagu dooni mayne war danta gaar danta guudaa ka mudan arooda waxaad isku haystiin intaad iska dhaaftiin qof weliba sagaartiisa ma iska ceesado ummad aan danteed garan dulli kama baxayse isu dhaama dad yow sidaa tiin aryaa isku dan ma ihiine anigaya adigu yaa nagu kala wadmaha